السلام عليكم أنت فرحد نوعا إن الوزير كا دليرة ضيع سبورتس كا الدولة الفدرالية الصومالية مدن الوزير محمد برة أنا حيون كسر دوينو فيلان كسر دو فيلان وحاجة كسر دوين يتشهلي دي الصومالية يقودك فيلان أردن قيبي هذي كل الدولة حتى نقطة دليرة دي حتى نقطة هوين كي حتى نقطة بهذي سبورتس كا وحنا كسر دو فيلان kulamo official ah ayaan filan ku diyaarinay ka joogto gali doonta dadkan wad la kulanta jaaliyada Soomaaliyeed oo dhan marka aad soo dhawaysho sidoo ah bismillaahir rahmaan rahiim runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta in halkaan aan kula kulmo jaaliyada Soomaaliyeed oo qofna ka maqneen oo dhameystiran oo leh gabdhi wiilashi odayaashi maamuliki dhamaan si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Sultan oo asaga ahaa inaan imaano sababteeda iska lahaa runtii waxaan joogi doonaa maalmo ilaa 4 maalmood ku kooban insha Allah jaaliyadana waa u warami doonaa maalin dhan aan jaaliyada siin doonaa haddii Allah yiraahdo waqti fiican insha Allah aan la qaadan doonaa waxaan u yimid hoolo muhiim u ahaay oo aan kulamo official aan wasaaradda halkaan shaqaan u yimid insha Allah waxaan rajaynayaa 4 maalmo soo socoto waa isla joogi doonaa waan isku warami doonaa aad aan kaga mahadcelinaa soo dhaweyntiina sawada dhintiina airport-ka waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii waraana waxaan u dhiganaynaa insha Allah halka iyo madasha loo iclaamiyo waa maasantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad maasantiin شكرا.